ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa lacagaha lagu leeyahay dowladda dhexe ee dalka ay ku bixin doonto muddo sanad 6 bilood ah. Xamda Wukar Xasan Xamdi Dhool ayaa warbixintaasi inoo dhameystiraysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere oo maanta khudbad ka jeediyay banaanbixii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay inta ay jirtay xukuumadda uu isaga hoggaaminayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ku guuleysatay in ay soo ururiso dhaqaalaha dalka Soomaaliya soo galiya isla markaana laga dareemo kobac aad u weyn. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in ay ku guuleysatay xukuumaddiisa in ay bixiso lacagaha mushaaraadka shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay sanad iyo bar ku soo afjari doonto ama ay ku bixin doonto lacagaha deynta ay lagu leeyahay Soomaaliya, isla markaana waxa uu sheegay in ay fududaan doonto maalgashiga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere ayaa sheegay in dhaqaalahaasi oo dhan aysan ka imaanin dalal shisheeye balse ay tahay mid laga qaaday shacabka Soomaaliyeed isla markaana wax iyaga loogu qabanayo. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Kow, xukuumaddu waxa ay bilowday shaqo iyadoo dalka ay ka jirta abaar aad u baahan. Waxaan bilownay inaan isugu yeerno shacabka Soomaaliyeed siday isugu gurman lahaayeen. Waxay shacabka Soomaaliyeed ku guuleysteen keligood inay aruuriyaan in ka badan 5 milyan oo dollar. Lacagtaasi oo ay dadka Soomaaliyeed u aruuriyeen 20-20, 10-10, 100-100 waa markii ugu horreysay oo dadka Soomaaliyeed ay sidaas u aruuriyaan dhaqaale ay iyagu isugu gurmanayaan. Taasi waxa ay qayb ka tahay bilowga dowladnimada. Ammaanada shacabka Soomaaliyeed waxaa la gaarsiiyey dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaa arrinkaas nagu caawiyey dumarka Soomaaliyeed, culummada, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee dowladda. Xukuumaddu 6 maalmood ay jirtay waxa ay ku guuleysatay in qof walba oo u shaqeeya dowladda, in qof walba oo ka mid ah ciidanka la siiyey mushaarkii uu xaq u lahaa, iyadoo aanan helin dhaqaale aan ahayn kanay inta badan bixiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu guuleystay inaan xaqiijinno ammaanada aad noo dhiibatiin haddii aad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaan bilownay inaan bixinno mushaaraadka bisha shanaad, maadaama aan bixinay mushaaraadkii 4 bilood oo lasoo dhaafay. Waxaan rajo ka qabnaa in aan awoodi doono in qof waliba uu heli doono waxa uu xaq ugu leeyahay dowladda bilaha iyo sanadaha soo socda haddii Ilaah yiraahdo. Arrimaha dhaqaalaha waxaan ku guuleysanay inaan owdno albaabo badan oo u furnaa dowlad xumo iyo musuqmaasuq. Waxaan kor u kacay dakhligii soo geli jiray dowladda. Waxaan dib u habeyn lagu sameeyey qaabka loo maareeyo bixitaanka kharashaadka dowladda oo dhan. Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno sidii la isugu keeni lahaa khubaro nagala shaqeysa kobcinta dhaqaalaha dalka oo dhan. Waxaan bilownay habraac lagu nidaaminayo canshuuraha dalka iyadoo lala kaashanayo dowlad goboleedyada. Waxaan bilownay jidkii Soomaaliya looga deyn lahaa deynta lagu leeyahay oo dhan 5 milyan oo dollar. Haddii aan dadaalno, waxaan Ilaahay hadduu yiraahdo arrinkaasi ku dadaali doonaa in sanad iyo bar gudahood aan ku soo afjarno deynta lagu leeyahay dalka Soomaaliyeed. Haddii aan ku guuleysanno, waxa inoo furmaya albaabada maalgashiga. Tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere ayaa waxaa isbeddel weyn laga dareemay dhaqaalaha maaliyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona kobac aad u weyn laga dareemay. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isaga iyo golihiisa wasiirada ay ku guuleysteen in ay dardargeliyaan howlaha horyaala xukuumadda Soomaaliya. Xamda Wukar Xasan, Xamdi Dhool, Telefishinka Caalamiga ee Afrika Cable, Johar.